السلام عليكم أصحابتي قالقة دمانتيني كسو dhawaada cooking with Suad hadda dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka subscribe kadhin xisan gambaleel yaris ayuu ku yaalaa gambaleelkaas riix marwal video aan soo gelisay dhaqseynay soo gaaran soo asxaabta maanta waxaan sameynayaa qurac ayaan ka sameysanaa maraq aad u sahlan oo dalac bilaash oo quracad ka sameysan kartid marka insha Allah sidaan u sameynaa ayaan idin this recipe daawasho wacan soo had sufreed aan dabka saaray kadibna waxaan ku shubaa wax yar oo saliid aan isticmaalay saliid zeytuun waay laakiin ay saliid adiga ku yaal ayaa isticmaali kartaa and then waxaan ku darsaday hal xabo basal weyn aan soo jarjaray ayaan ku daray kadibna wax yar basashaas saliidaas isku dhex shiilaya markaan isku dhex shiilay kadibna waa arki doontii sida kale aan u sameynaa waxyaabaha kale aan ku dari doonaa I hope insha Allah dhamaantiin ka faa'iido doontiin soo asxaabta aragteen basash markaa aragtid wax yar sidaas oo brown kaas noqday and then waxaad ku darsanaysaa laba xabo yaanyo waa aan soo jarjaray yaanyada aan isticmaalay yaanyo weyn waa laba xabo aan soo jarjaray ayaan ku dhex daray meesha marka basashaaseti iyo yaanyada waxaan ku dhex shiilayaa saliida dhexdeeda marka ilaa yaanyada oo ka jajabo ayaan sugayo oo wax yar jilic noqdo markaaseti waxyaabaha kale aan ku dari doonaa ayaan isnaaya marka asxaabta maraqan aad ayuu macaan badan yahay qurac ayaa ka dhigi kartaa subaxii ama darabtid casho ayaa ka dhigi kartaa ama qado ayaa u sameysan kartaa xilliga adiga jeceshahay cuni kartaa laakiin anaga ahaan qurac ahaan ayaan u sameysanaynaa marka quraxadan asxaabta quraxadeena late time waa had around 5 saac camal ayaan qabnaa marka ilaa aan ka karinaa adiga 5 saac iyo bar camal aan qurac cunayna so marka hadiyadeen markuu sidaas u bislaaday waxaan ku daray moos ceeriin waaye marka 4 xabo moos ceeriin aan soo jarjaray ayaan ku daray marka waxay moos ceeriinkaas yaanyada iyo basasha iyo saliid dhexdeeda isku dhex shiilaya kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo marka asxaabta waxay adinka jeceshiin aad ku cuni kartiin aad rabtiin qada ahaan ay u sameysan kartiin aad rabtiin late breakfast anaga camal qurac waqtigiisa ma la joogo laakiin waqtigan ayaan jecelnaa qurac inaan cunno marka hadda waxaan ku darsanayaa baradho ayaan ku daray laba xabo baradho aan soo jarjaray ayaan ku dhex daray marka waxyaabahaas dhan si fiican aan isku dhex shiilayaa kadib ayaa waxyaabaha kale ku darsan doonaa insha Allah marka asxaabteeda qaaliga adinkan waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iido doontiin this quick recipe-ga marka waxaan ku darsanayaa hal qaado oo garam masala ayaan ku darayaa marka asxaabta insha Allah garam masalahan recipe ayaan iga sameey doonaa videogiisa xawaajiyaashan isku dardarka guriga sida looga sameeyo adeena waxaan ku darsanayaa hal qaado oo kaamuun ayaan ku daraa kaamuunka midka shiidan marka ama xawaaji burbur ayaa dhahdeen marka xawaaji burbur hal qaado asigoo shiidan ayaan ku daray baaquligan waxa igu jira paprika waa barbarooni gaduudka la soo shiiday ayaan ku darsaday hal qaado baaquligan asxaabta waxa igu jira basbaaska gaduudka oo la soo jajabiyay waa chili flakes hal qaado yar ayaan ku darsanayaa marka asxaabta basbaas cuninin laazim ah basbaas ku darastiin basbaaska iska dhaafi kartiin xawaajiyaashaad ku dareysiin marka garam masala ayaan ku daray hal qaado waxaan ku daray xawaaji burbur midka borofka la soo shiiday ayaan ku daray kadibna waxaan ku darsaday paprika barbarooni gaduudka la soo shiiday and then chili flakes ayaan ku daray marka intaas xawaaji markaan isku daray moos ceeriinkii baradhada iyo yaanyada waxyaabaha xawaajiga aan ku daray si fiican aan isku dhex shiilayaa kadibna insha Allah waa arki doontiin marka asxaabta sidaas markaan isku dhex shiilado waxaan ku darsanayaa tuun iyo sanjabiil la soo shiiday waaye kaas ayaan ku darayaa marka tuunkiisa sanjabiilka marka aan ku darana kadibna hadda waxaan ku darsanayaa yaanyo shiishid ayaan ku darayaa ama yaanyada midka shiidan gasaca ku jiro ayaan ku daray marka yaanyo shiishidkaas hal qaado ayaan u baahnaa inaan ku darsano yaanyo badan ma u baahna inaan ku daro because qurac ahaan ayaan u sameysanayaa marka too much yaanyo inaan ku daro marabi just hal qaado yaanyo shiishid ayaan ku daray laakiin hadda aad rabtiin inaad zaaid gaduud u noqdo laba qaado yaanyo shiishid aad ku darsan kartaa otherwise hal qaado yaanyo shiishid okay waa inaan ku darsatid marka intaas wax markaan isku daro asxaabta doo aragteen waxyaabaha dhan sidaan isku dhex shiilay yaanyada iyo xawaajiyaasha dhan sidaas ayaa la rabaa fast inaad u karisid kadib le waxyaabaha kale aad ku darsanaysaa marka waxaan ku daraa biyo aan soo karkariyay ayaan ku daraa 3 bakeeri qiyaaskiisi marka asxaabta aragteen 3 bakeeri oo biyo kuleel ayaan ku daray kadibna waxay risaan karinayaa waqti badan ma ka qaadanaysa karitaankiisi because baradhada iyo moos ceeriinka already waa aragteen sidaan isku dhex shiilay dhexdeeda marka already biseel waa wax yar ayuu dhimayaa inuu bislaado marka waqti badan ma ka qaadanaysa inuu ku bislaado soo hadda waxaan ku darsanaa nus qaado oo filfil midabka midka shiidan ayaan ku daray and then marka filfil midab aan ku daray hadda waxaan ku darsanayaa hal qaado maraq digaag ayaan ku darayaa asxaabta maraq digaag jecleenina ama maraq digaag dahaysan laazima cusbo ayaa ku darsan kartaa marka asxaabta intaas markaan isku daro
kadib si fiican aan isku qasayaa waan fiirinayaa hadda cusbo u baahanahay wax yar cusbo ayaan ku darsanayaa laakiin maraq digaaga normal markaa ku dartid cusbo ma u baahantid inaa wax badan ku dartid because maraq digaaga cusbo waaye marka asxaabta rabina cusbo ayaa ku darsanaysa markaad wax yariis waxaan ku darsanayaa cusbo because maraq digaaga aan ku daray zaaid muuda dhamaa cusbo ma laho marka waxaan sameeyay wax yar cusbo ayaan ku darsaa cusbana qiyaasiin ku darsada and then waxaan ku darsanaa 3 xabo basbaas cagaar aan soo jajabiyo waay sidaas ayaan soo jajaray kadib ayaan ku dhex daray and then waxaan ku darsanaa saxankan cambe ceeriin waay soo asxaabta hal xabo cambe ceeriin waa oo yariis aan soo jajar ayaan ku dhex darsaday marka asxaabta cambaha marka aad ku dareysid waxa loo baahan marka maraq wax yariis dhiman inuu bislaado markaas aad ku dareysaa cambaha soo cambahaas marka aan ku daro wax yariis aan isku qasaa waxyaabaha dhan kadibna waan sii sugaa wax yariis inuu ku karo cambaha and then waxyaabaha kale ayaan ku daraa ayaan tusnaa insha Allah marka wax yariis aan sii sugaa mar walba iska fiir inuu maraq ka gubanin dabka aad ku karinaysidna medium ka dhig zaaid u dheereenin si maraqay dhaqsi ka gubanin marka sidaas iska hubi inaa stove-ka aad ku karinaysid inaa mar walba medium inaad ka dhigtid cuntada markaa karinaysid si ay ka gubanin soo asxaabtu aragteen marka sidaas markuu noqdo waxyaabaha dhan markuu bislaado waxaan ku darsanaa barbarooni aan soo jajar ayaan ku dar barbarooni cagaar ayaan ku darsanaa kadibna barbarooni gaduud ayaan ku darsanayaa marka intaas markaan isku daro waxaan ku darsanaa kabsar caleen ayaan ku daraa marka asxaabta waxyaabahan waxaad ku dareysaa marka oo maraqa waxyaabaha dhan aad ku darto oo bislaaday marka aragtid moos ciiriinkii baradhaha oo biseel markuu noqday markaas wax ku darsanaysaa barbarooniga iyo kabsar caleenka ay ku dareysaa ilaa 2 daqiiqo kala siinaysaa waxyaabaha inuu ku dhex huuro kadibna maraqayna diyaariyo sidaas ku noqday marka asxaabteeda qaaliga waa aragteen qiyaastiisi adeeg ahaan sidaas ayaa la rabaa marka cunto ku cunaysid soo asxaabta maraqan wax rabtiin ku cuni kartiin aad rabtiin bariis u samaysan kartiin ama aad rabtiin muufo ayaa ku cuni kartiin waxa idinka jeceshiin rooti ayaa samaysan kartiin ku cuni kartiin quraac ayaa ka dhigi kartaa casho ayaa u samaysan kartaa qada ayaa ka dhigi kartaa quraaco hadaa ka dhigtidna zaaid ayuu macaan badan yahay dalac bilaash aad u macaan badan waayo oo guriga aad ka samaysan kartiin oo aad sahlan samayskiisi marka waqtiga aad rabtiin aad samaysan kartiin soo asxaabta insha Allah waxaan rajaynayaa videogan ka faa'iideen maraqa maanta sidaan u sameeyay marka videogan hadaa ka heshina videogan like saar si share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ka faa'iidaan asxaabta maanta igu cusubnaa ku soo dhawaada familka subscribe saar subscribe ka dhinaysan gambaleel isku yaala reex mar wal video soo galeysay dhaqsaynii soo gaaraan soo asxaabta I hope insha Allah dhamaantiin ka faa'iideen this recipe maraq dalac bilaash maanta soo galiyay maraq aad u sahlan oo aad macaan badan waayo waqtiga rabtiin aad samaysan kartiin quraac ka dhigta qada ka dhigta ama casho ka dhigta waxay adinka jeceshiin ku cuni kartiin marka insha Allah baroway adinkana waxyaabaha aan ka sameeyno waxyaabo aad u sahlan oo guriga yaalo soo asxaabteeda qaaliga videogan oo maanta maraqa intaan ayuu ku egyahay until then insha Allah next video is maqli doonaa with new recipe dhamaantiin qeyr badan yani dhaafiduna email walba ka joogtaan and as always ducada igu xasuusta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh